kusoo dhawaada warka habeenimo calaamada media fadlan hadana ku cusub taa subscribe sar gombelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin ah talaado soo galayso qodobada xasaasiga ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiga ma had salaad oo si weyn u bahdilay ra'iisul wasaare Robles la markaasina sheegay inuu yahay nin siyaasadda aan u ka ahay isla markaasina weerar xoogan ku qaaday xilibaan ma had salaad caro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee Soomaaliya isla markaasina sheeko cusub ayuu keenay ra'iisul wasaare Roble xilibaan ma had salaad oo ka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa ka falciliyay baaqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee munaasabadii lagu sagootinayay iyo casho sharaf loogu sameeyay madaxtooyada Puntland isla markaasina uu ka baaqsaday isagoo ka door biday inuu kormeero goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaa inuu si weyn ugu carooday madaxweyne dan isla markaasina halkaas lagu bahdilay maadaama madaxweyne farmaajo waraaqad uu soo qorqoray oo u dhigay isla markaasina yiri la soo hadal dani ayaa dhulka la galay isla markaasina sheegay in marnaba aysan aqbalaynin reer Puntland waxyaabaha fila Soomaaliya ka imaaday ugu horeyntii mahad salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diido aysan ku jirin casharada siyaasadeed ee Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay hadaba qoraal uu bartiisa gaarka Facebook ku soo qoray ayaa waxa uu yiri caro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu yiri xilibaan mahad salaad talaabadan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadda ee dalka Soomaaliya arintani ayaa sidoo kale salka ku hayso ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyada oo natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen kulamadii ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Dani xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo dooda ugu adag ay ka taagan tahay dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee mahad salaad ayaa cashar u dhigay ra'iisul wasaaraha siyaasadda ku cusub isla markaasina maqaarsaarka u ah madaxweyne farmaajo dhinaca kale dowladda Kenya oo war ka soo saartay kulankii Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmi ahay ku tagay dalkaasi aqalka madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo labada dhinac dan u ah madaxtooyada Kenya waxay sheegtay in kulan labaad uu dhexmari doono labada dhinac maalinta talaadada ah ee berita ahi sida wada hadallada loo sii ambaqaado Kenya ayaa sheegtay shalay inaysan joogitaanka diblomaasiyadeed ku lahayn Soomaaliland balse ay garowsatay deganaashaha siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee gobolka ayna danaynayso inay horumariso ayna ballaariso baayaca ganacsiga iyo maalgashiga Kenya waxay sheegtay in Soomaaliland ay muhiim u tahay geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada gaar ahaan Al-Shabaab dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasin Faraton oo wareysi siiyay idaacadda BBC da ayaa sheegay in safarka Biixi uu wax xiriir ahi la lahayn xiriirka sii xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi isla markaasina khilaafka Muqdisho iyo Nairobi uusan wax saameyn ahay ku yeelan Soomaaliland waxa uu sheegay in labada mas'uul kadib ay labada dhinac wada gaari doonaan heshiis uusan si cad u faahfaahin balse uu sheegay inuu la xiriiro arrimaha salka ku haya danaha labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Faraton ayaa xusay in wada hadalladaasi aysan qayb ka ahayn arrimaha qaadka oo la og yahay inay dowladda federaalka joojisay isagoona hoosta ka xariiqay in qaadka Kenya uu markiisii horeba si caadi ahaa u tagi jiray deegaanada Soomaaliland kulanka Biixi iyo Kenyatta ayaa imaanaya xilli ay cirka isku sii shareereysa xiisadda Kenya iyo Soomaaliland iyada oo dhowaan xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay inay Nairobi ku hayso faragelin gudaha dalka Soomaaliya isla markaasina ay cadaadis saarayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe isla markaasina si weyn u taageersan tahay dhinaca kale khasaare ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan warar dheeraad ahay ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahay oo maanta duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Nagaarta oo hoos tagta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaana uu salka ku hayaa baraago iyo lahaansho deegaan dhowr jeer oo horay sidan oo kale dagaal uu ka dhacay halkaasi goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka inta la xaqiijiyay hal ruux uu ku geeriyooday saddex kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo dhammaantood oo maleeshiyaadkii dagaalamayay ahay labada maleeshiyo beeleed ee uu dagaalka dhex maray ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaana dagaalkooda uu yahay mid dhowr jeer soo laalaabtay isla markaasina uu buray heshiis la kala dhex dhigay deegaanadaasi soddonkii bishii lasoo dhaafay Noofembar 2020 ayaa saraakiisha qaybta 27-aad ee taliyaasha booliiska degmooyinka Gurceel iyo Mataban ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxa ay ku guuleysteen inay heshiis dhex dhigaan labada beelood hase yeeshee mar kale uu dagaalkooda soo cusboonaaday
xog xasaasi ah madaxda koonfur galbeed oo qeyre u diiday inuu yimaado magaalada Baydhabo isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya sababta shakhsiga qeyre u diiday inuu yimaado koonfur galbeed maadaama halkaas uu doonayo inuu ololihiisa doorashada uu ka bilaabo koonfur galbeed ayaa 64 xildhibaan ka soo baxayaan isla markaasina waxa uu doonayaa intaasi inuuba la soo heshiiyo qeyre xog lagu kulsoon yahay oo ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sababta uu qeyre safarkaas ugu baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda koonfur galbeed Soomaaliya imaashihiisa Baydhabo oo toddobaadyo ka hor ku beegnayd xogtaan helayna ayaa sheegaysa in madaxweyne lafta gareen iyo danjire Cali Saciid Faqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ay isku fahmi waayeen in Xasan Cali Qeyre tago Baydhabo waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi maadaama madaxweyne Farmaajo halkaas u joogo si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed u diiday safarka Qeyre hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay la xiriirto dalabka filla Soomaaliya oo cabsi ka qabta in Qeyre ay is arkaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Xasan Cali Qeyre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintaasi waxayna ka gaabsadeen in ay xaqiijiyaan ama beeniyaan kadib markii xariirya kala duwan lala sameeyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta la shaqeeya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Cali Saciid Faqi ayaa la sheegaya inuu yahay saaxiib dhow oo si weyn ugu xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina Farmaajo uu halkaasi geysaday halka Cabdicasiis lafta gareen oo u dhow yahay Xasan Cali Qeyre oo uu ka tirsanaa xukuumaddiisii hore welina oo ixtiraam xooggan u haayo laakiin madaxweyne Farmaajo uu halkaasi amarkiisa uu ku joogo wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Qeyre laga yaaba inuu odayaasha koonfur galbeed kala hadlo kiiska Mukhtaar Roob uu kana raali geliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa taasi oo sida la sheegay aysan doonaynin filla Soomaaliya si arrintaas aynay dib ugu soo noolaan si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u diidan Qeyre inuu halkaasi uu tago oo ku soo bandhiga musharaxnimadiisa isla markaasina odayaasha uu ka soo raali geliyo xargii loo geystay Mukhtaar Roobow dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo amar culus dul dhigay ganacsatada magaalada Muqdisho isla markaasina ku amray inay qalab qaaliya iibsadaan maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeerka hortagaya dabka kadib markii dhowr jeer magaalada Muqdisho uu ka kacay dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax dheer oo warbaahinta u akhriyay xeerka uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka hortagga dabka ayaa lagu amray ganacsatada inay xeerkan dhaqan geliyaan amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka kooban 7 qodob kuwaasi oo intooda badan ku socda ganacsatada ku nool gobolka Banaadir waxaana ay kala yihiin qodobadaasi kow in dhammaan goobaha ganacsiga iyo dhismooyinka waaweyn la faray inay qaataan qalabka looga hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiska noocyadiisa kala duwan qalabka digniinta dabka sheega iyo shahaadada dabka labo in gobolka Banaadir ay u xulatay keenista qalabka dabka looga hortago waxayna dabka shirkadda Sunfire kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka shirkaddaasi ee keentay islamarkaasina waxay faraysaa in shirkaddaasi laga iibsado saddex goobaha loogu talagalay ama loo asteeyey inay isticmaalaan qalabkani ayaa maamulka gobolka Banaadir ku sheegay dhammaan shirkadaha waaweyn kaalmaha shidaalka maqaayadaha waaweyn bangiyada moolasha supermarketyada garaashada baqaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan dukaamada qalabka elektaroonika ahi goobaha waxbarashada hoteelada isbitaalada xafiisyada iyo xarumaha dowladda afar waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsiga inay qaataan shahaadada dabka si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhasha Muqdisho sidoo kalena lagama maarmaan ay tahay inay haystaan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo shan in laga bilaabo maanta la mamnuucay ganacsiyada isku dhex milan ee la isku dhex gado waxyeelana isaga imaan karta sida shidaalka iyo wixii la mid ahi lix dhammaan qodobada lasoo sheegay hirgelintooda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u xil saaray waaxda gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose ee xamar toddoba in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka gobolka Banaadir cid kasta oo ku xadgudubta xeerka iyo dhaqangelinta amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho goobo ganacsi ku yaalla iyo guryo qaarkood oo dabka kacay kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba si kastaba ha ahaatee dadka qaar ayaa aad u soo dhaweeyay maadaama bakaaraha uu noqday meel ay dadka Soomaaliyeed ku khasaareen isla markaasina fiila keliya oo dab ahay markii ay soo dhacdo meel shidaal ay ku soo dhacdo halkaasi dab uu qabsaday isla markaasina 2 kilomitir dadka ka ganacsada gebi ahaantoodba halkaasi hantidooda halkaasi ku waayaan tan iyo intii Farmaajo uu joogay waxaa bakaaraha gubatay dhowr mar isla markaasina $100,000 ayaa halkaasi kaga khasaartay ummad Soomaaliyeed.